جريت شهو ولاديت ولقات كسي فودي تبعت هقامي الشعب أعطي درجة هو ناديت ولقات كسي فودي طبيعته كامل دو الشعب أعطي درجة هو ناديت ولقات كسي فودي طبيعته كامل دو الشعب أعطي درجة هو ناديت ولقات كسي فودي طبيعته كامل دو الشعب أعطي تذا شي نقطة يطيح موقدا تذا شي نقطة يطيح موقدا دوني دو هالكي قادي أضع تمعيدي تذا شي نقطة يطيح موقدا تذا شي نقطة يطيح موقدا دوني دو هالكي قادي أضع تمعيدي تذا شي نقطة يطيح موقدا تذا شي نقطة يطيح So my life is Amina. جان وجر اوديا شودي وحما قرت قرت قودي كل مركي لفيري ونم والبابا انت صوت شهام بك وصوغاتي حولي هدد وين اهلا وصوت لك اي وح كانتين ايغا اي ليهن اي كدكتن يا اودياشي ونعنيقا كمدهي وان فريسني وجر ما انت يا اوكوين كراباني انت سو مقعبا سو بحده سيدي المهي وسكولك لو سحاية كتابك لو سحاية بوغا أما قرآنك كده لوحة لو سحاية يعني رجي أساقها ينسحني هل لنه يا نوغسو بحيوان كان ما تميجي تغن ومحمد علمي ليراد ومحمد فاي وإلهي يقوق يا هاي الرسول كسو قوق سيا هاي ما أنت وجير يا أكوين كرا أبارا نقول دفتين نكي اللوغة وكدماتي قيل وكدماتي أري وكدماتي المهي سكول كفيبة لولاية هاي دلن يرد النادي شغل عام بيتورن تهي دولة العقدة يوسوك شاو يوز فان لدهينا شلن لغا ماركو العقدة نيروبي لكحيرنا جرتا أما الدولة اللي هجرنا كونتيال كالكيني كونتيال كقاركودا مركادا ركتيننا وادي استعجبايسين هادانا السند كنيتو أبارتي آد باي ويرتاهي ننكن كذا مانتا عاموذنو ديبوين باي نقوقة باتي أساقا نفس الديسة سيدو نوغاو قلان لها إنان او نغدو آن بل آن كجربنو أما آنو استعجنو كونتيكا وجير سفا وجير ما انت ووكوهيو او دادك النغي حولاها كده ماذاني اباراها نفرتين ننكا كليو سباتا بحين كرو انك او دياشي هدان هاي وحقارتكي ايو ودانيكي جعلا لكن هدي اي نقطو هرين اي نقطو كانا الى قبيله كانا وحيسي او بعد ما انت اللي بكونه شنين قادتو بري هذا على عاشو شن سنه الله سوى دافان على علينا وعن ربا ري وري ابكور ري هداتهن حساب تمع وحد ابا هدين وضحقوا لهذين او دواي سين باجرا بالعان هداي امولي ربطو ما جريتو متانة ملح هسبتال كي داوة ملح بيا عيل كي بالغة سوى نسدا بدل كي فرجيا لو ديغي لها ودوين كينا وكاد عركتين دادكي ويباهيهن عريقة دادكي لها يا دادكي والعير توبي راشن بالو باهيهي شلماتك ير او وجير كاونتي لقاقا توقاتي ما كسبوك وهل نيكا كينا محمد علمي بوها
sida awgeed annaga hadii aan nahay reewajeer waxaan rabnaa midnimo waxaan rabnaa wixii dowladda ay u soo dhiibtay nin na soo gaarsiinayo nin dadkao dhan uu isugu mid yahay nin islaan ah nin laakiin nin diyaarad un ku socdo annaga diyaar umaanihin nin ay gabadha foodale iyo ninka miskiinka iyo ninka dhallinyarada iyo ninka isugu mid ay yihiin yaan maanta reabaqoore haddaan nahay aan idiin wadnaa war ma ila qaateen maxamed cilmi baan wadaay reabaqoore ma baahni introduction iyo waxaas ma baahni hadda aniga magaaladayda imaaday laakiin maanta waxaan idiin keenay deputy governorkii wardheere xasan governorkii mustaqbalka wajeer maxamed ibraahim cilmi oo ku faacdayaal magaca maxamed faay waabi mgore maxamed faay marka waxaan rabnaa reerebaqoorey horta ugu horeyn waan ii mahadcelinaynaa sidaad noo soo dhawayseen farxadda leh reenreenta leh tolnimada leh wanaagga leh aad baan inkaga mahadcelinaynaa marka waxaan rabnaa mid ugu horeyso gabdhaha annaga sharafta leh nooga hor imaadeen shantaabaq agteeda in sacabka lagu soo dhaweeyo sacabka loogu cunto walaalayaal anigoo kuula raadinaya baa idan maray 2017 halkan 2017 abaqoorey cod badan baan ka helay inkastoo qaarkiina dhinacdiga marteen oo habartii ay iska jirtay laakiin cod badan baan ka helay abaqoorey waa ninkaga mahadcelinaya tii 2017 haddana tii oo kala taagan kii shalay aan idooranin iyo kii idoortaba 2017 aan idooranin 2022 waxaan ka rabaa codkiina waxaan rabaa inaad na garab istaagtaan meeshan waa iskaashi waxaa jiraa deputy governor waxaa jiraa governor ogaadeen keligiis governor ma noqon karo runtaas u sheegno dagoodiye keligiis governor ma noqon karo ajuuraan keligiis governor ma noqon karo waxaan waa in laysku darsado oo maxay dhaheen iskaashi la sameeyo ogaadeen ajuuraan iyo dagoodiye dowlad ay ka dhan yihiin oo loo dhan yahay in la dhiso way u baahan tahay qabiil iyo qurmuun hadduu wax taraya soomaaliya wax ka tari lahaa maanta waxaan haysanaa fursad aan ku dhisno dowlad oo dhan yahay dowladdii ogaadeen dowladdii ajuuraan dowladdii dagoodiya iyo dowladdii soomaaliyeed kuma koobi doonno insha allahu tacaala saddexda qabiil oo ugu weyn kuma koobi karno wax koona tareef dhahayna ma jiro dowladda waxaan rabnaa qoyska ugu yar soomaalida oo degan ama hadda naan soomaaliska hataa jalwo ha ahaado ama kikuuya ha ahaado inuu ka dhex muuqdo dowladdaas aan doonayna insha allahu tacaala cayda waxaa la dhahaa wardheere xasan nin waxaan ahay reer wajeer ah waxaan ahay nin reer habasweyn cadamsajid ay dhahaan laakiin habasweyn aniga iyo cadow juha waan la soo aqsanay habasweynaan ahayn isku deegaan been ayaan ahayn marka inaan iskaashanno oo reer wajeernimo aan meel aan soo dhigno ayaan ku soo heshiinay wajeer saddex shibay ku halagmi hantidoo la boobo hooto dagaalka iyo hambi fara badan soo maana haysato marka maxaa rabaa waa inay wajeer ay heshiiyaan nin heshiis keeni kara waa in la helo waa in horumar lagu heshiiyo waa in deris kale la heshiiyo soo maa macnaheedu waxay tahay inaan soo doorana leenabka maxamed ibraahim cilmi wardheere xasan iyo cadow juha aada u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan aqoonsado dadka ka yimaada cadamsaajida oo lay soo qaaday inay gacmaha taagaan waa mahadsantihiin wafti badan waayo tan kale aniga waxaan ahay nin marka hore u loolamay kursiga senat markaas waxaan doonay lin up waxaan la kulmay governor walba waxaana soo arkay oo xaqiiq ah ninka keliya doonayo inuu wajeer horumar gaarsiiyo oo idaacad ka tahay oo alla ka baqayo waxa inuu yahay maxamed ibraahim cilmi markaad fiirisa rekoordkiisii waxqabadka aanan lagu sheegi karin hal meel oo musuqmaasuqe aniga waxaan ogahay haddaan reer wajeer qof dusha soo saartoon u keenaa dembigii ka yimaada inaan qayb la leeyahay reer wajeer
قبيالات ميل لما جينيسو قبيل غوجيرا لكن قبيالات يهبلوها ولالكي إيه خورمر لما جينيسو أباران أيانا لكولاني علبان لكولاني وأوغاهي أباكوري إن أي مشينتا أي أوفر إلى إنجين إلا وقتي ودرا ما تركي إلى إبتاعي أنت هواسي وحيالها نبكى لكم من كل وأوغاهي dad xog joganahay dad xaaliin la sadaanahay waxaan ka codsareynaa inaad garab noqotaan inaad nuhiilisaan inaad la waalisaan nala jaan qaadaan kursiga lagu seentaa nala xisaabtantaa insha Allah wassalaamu calaykum dad gaariga dadkii lacay ka bixinayeen wax ma jiraayeen dadka loogu shaqeynay hala anoo maana marka aba kore aad xol loogu gisa dhul xoolo waay ari weli aad ugu badan sama waxaan leenaa wad dadka wajeer saddexda balad ka mooyey todoban ee 27 kala waxaan ka hagaajinaynaa shirkad xoolo dhaqada ay leedahay sidii LMB gaariyalan u gadeena gaarida weynaa erga lagu qaaday ee lagu qaaday ki weynaa looda lagu qaaday intaan u garna labo xad baa suubineynaa wad walba meel kayd oo maarti abaar hadda imaada oos aan Nairobi loo doonayn in lagu abuuro dadkii xoolaha ka soo dhamaadeen oo koobta yaa shaqo laga qori oos ay hagaajin kayd aan dhiganeyna maanta abaar imaada ree wadkan waa isku filnaanayeen wadkan ay tumaar habas weyn war la yaa korri ay ku jiraan wad walba inay isku filnaadaan maanta abaar imaada oo ay baa saalan ku gataan waxaa kala malan qaadeena inay ma arkay suuq joogta leher xoolaha sadaba soconaay noqonin oo cooperative-kaas oo maarta maxaa la dhahaa shirkadtaas xoolaha leedahay meesha xoolaha la keenay noqoto meesha kayd oo maarta cuntada xoolaha lagu soo dhalinayo ay noqoto meeshii xoolaha suuqa loo wada 27-28 toor inta la keena oo la cayiliyo markaa suuqa la geeyo qofkii lahay marka sanadka meesha keena lacagtiisa wuxuu ka sii qaadanayaa cooperative sida nimanka qaxwada iyo shahda ay soo biyaan waa maqa shirkada madaxweyne intaas oo deynaa san hada abaar imaata oo xooli iskeen waysa shirkada deynta gasha laga bixinay marka waxaa la rabaa inaan xoola yaa lab dhabarkeena xoolahaas labada walxaad waay abaar in laga celiyo daawo ay helaan iyo in suuq joogto helaan ma shufaani taas waxaa kala hadda jidkan soo maray dhulki waa nabad guuri haya saara dheesada ku soconaa shaqada ma arreej bana meel la dhaa oo dhulkan oo suberidiisa hagaajintiisa dhirta dhilaanteeda deegaanka ilaanteeda county hadana ida iska leh qof socdo ma aragteen oo ka hadlay ma jirta marka anaga haddaanaana dowladdaas waxay qabaysaa laanteeda oo taasay subin programmiha aan wadno oo insha Allah ummadaan ma waxaan leenahay dadka saboolka dadka ma aragtaan dabka shidinayn lacag la dhaawan ma jahanka sentinel oo equity ay baa sama countyna way ku kordhinay laakiin nidaam jiro oo saaxa oo la ogyahay imaamka masaajidkaas ogyahay qofkii maanta dalkan ama agaarkiisa aan dabka shidanayn waa in la ogaado waa in la kaalmeeyo waa inaan ummad iskaalmeynaysa oo maartay dowladoodan ay ka warqabto aan noqon oo ay noqonin dad waaweyn ay noqoto dadaa contract contract waa la helay tarbasa lagu helay waa la xarantay waxaan leenahay idoo xalaal la helaa oo shilin laga qaadanaynin oo dulmi ay laheen oona laga qaadanaa meeshii ay shaqada laga qabtay dadkii qabtay meeshaas hadday abakoreyiin ay meeshii ka soo qaadeen habaas weyn ay lacagtooda ay oo wajeer u aadeen maxaa yeelay qandaraaska dowladda waa shaqada dadka soo kabcay laakiin haddaad xaraydays oo Australia tan baasad ala bixiyeen maxaa dhacay waa haram ninkii helana waa saas kii kalena ma helin waxaan ognahay ilaa 5 bilyan inay county ka maqan tahay anaga waxaan ballan qaadeynaa muddada ugu yar marka la soo galo dowladda kor markay lacagta laga soo deeyo shay uu hore oo bixin rabna waa deyn deyn waxa la qof hadaas dhinta deyn leeyahay waa inaa deynta qofka la siqaa soo ma deyntaas dowladda leh dowladda imaada waa inay bixisa waa insha Allah waa yeelina waxaan u imaadeynaa marka oon rabaa inaan ka hadlo قبيل وفي عين لكن هذا سيدا كسعنا أن كسعنا
وأنا دومينت أنا وهم علينا دولة صوت دورني 20 باك إذا تحجوت مركي لو كوريري أنا أنا أتكت وهاي نمك أسامبليغا يا سوبي أنا هنا روب جين قرب كوسينا دكتك قرب كوسينا نيجي كوجر ولا الكساء سما وحانو ديمني ويل السكر أون له ووداد أو كحجة سما ما حانو يلين أنا سقابيل دمار دكتك بحنا يا إيه دودي إيه يا كرسي لودي باي وقعدنا ساي ما حانو يلين واركاونت مال ومصعب هذا أصغفك مع هذا القبيل الود دافعه أما قبيل الود دورته وأردو مينا صوماليا تانا وأنا أردو نبو